marka khilaafkayga dhamaan waayay oo de anigana hinaas ay igu dishay iyo murugo iyo dhibaato, waxaan doonayaa inaad Facebook-gaaga siiso anakaygan ku siiyo si balaan kalsooni uga dhex baadno. Inantii markii Facebook-ga aan baarbaaray waxaan la kulmay waxyaabo la yaaba. Waxaa ka mid ahayd inantani kumaanan arkayn ragay xidhiidh la leedahay. Arrintii wuxuu ihi waxay igu noqotay arrin kale oo murugo ah iyo welwel ah. Aad baan isugu qabsanay sheekadii. Inantii taleefankeedii wuu dansan yahay, way xidhatay. Magaaladii baan imi waan joogay, anigu isla gobolka anigu tegaya buu yidhi Rabiro. Inantu anigu maan dhalanin. Wuu igu qanciyay inay sheekadaasi sheeko dhammaatay ay tahay. Inantuna inta ay igu waday khiyaamo iyo dhibaato iyo inay aniga markaasi iga hesho adduun. Balse qisadani waa qiso ku saabsan qof kasta oo nafsi gala. Marka Sami, waxay idin ka digaysaa in nafsiga gashaan? Waa tahay Rabiirow, sheekadani annohaya sheeko maaha, si waa qiso jacayl. Qisadan waxay la soo wadaagay inaan ka mid ah daawadayaasha ku xidhan sheekooyinka ama qisooyinka CBA. Sheekadani waxay u dhacaysaa sidatan. Wiilkani wuxuu yidhi waxaan deganahay waddanka Netherland, waxaan xiriir wadaagnay gabadh joogta waddankii Soomaaliya. Gabadhii muddo badan ayaanu xiriir lahayn, muddo waxaanu xiriir lahaano, waxaa jira caqabado badan uunu soo wajahay, balse aanu markaasi aanu ka gudubnay oo aanu ka baxnay baa jirtay. Waxaa dhacday khilaafkaygu dhammaan waayey oo uu soo abjarmi waayey, waayo waxaan arkay inantii inay inta u badan waqtiga ay mashquulsan tahay oo aanay aniga siinine dad kale ay siiso oo markasta ku galayd oo kol ku jirta. Waxaa dhacday inantii inaan marka khilaafkayga dhammaan waayey oo de anigana hinaas ay igu dishay iyo murugo iyo dhibaato, inantiina jacayl aan u qaaday meel aan ka noqdaana aanay jirin, baa waxaa dhacday in aan inantii idhaahdo waxaan doonayaa inaad Facebook-gaaga siiso anakaygan ku siiyo si balaan kalsooni uga dhex baadno. Kabacdi inantii ma doonaysay iyada lafteedu inay iga hadho, oo waayo iyada lafteedu rabitaan bay ii muujisaa iigu jira. Waxaa dhacday in aan inantii Facebook-gii ay siisay anakaygii aan siiyay. Inantii markii Facebook-gii aan baarbaaray waxaan la kulmay waxyaabo la yaaba. Waxaa ka mid ahayd inantani kumaanan arkayn ragay xidhiidh la leedahay oo xidhiidh jacayl ay la leedahay, balse waxaan ku arkay rag badan oo ay asxaab yihiin. Kabacdi Rabiirow inantii wuxuu yidhi raggan ay la xiriireysaa inta u badan waxay kula hadlaysaa kool midkiiba saacad laba saacadood iyadoo ku hadlaysa ayaan arkaa. Arrintii wuxuu yidhi waxay igu noqotay arrin kale oo murugo ah iyo welwel ah. Aad baan isugu qabsanay sheekadii. Inanta waxaan weyn wada hadlaynaa, ma doonayo raggan aad la hadlayso ee aad weliba koolka kula hadlayso. Waxaan doonayaa haatan raggan aad leedahay asxaab aan nahay iyo walaaltinima naga dhexaysa in aad samayso qoraal inaad kula hadasho. Taasoo aan ka dhex baarayo buu yidhi, bal inaan ogaado inantan iyo wiilashan ay la xiriireyso walaaltinimada ka dhexaysa waa mid nooceeya oo aan arko waxay ku wada hadlayaan. Waxaa dhacday inantii inaanu sheekadii markasta aanu ka heshiinaa inagu soo noqoto oo aan arko inantii oo koolal badan diraysa oo raggii la hadlaysa qoraal hadday kula hadashana markaasi masaxaysa. Arrintan masaxaadaba haddana igu sii noqotay buu yidhi, arrin kale oo la yaaba oo kalsooni darro iyo werwer iyo dhibaato kale igu sii abuurta. Inantii waxay noqotay heer in aan ka haro oo aan jacaylkeedii gooyo ama in aan inantii toos aan ula xidhiidho wax kastay tahay aan ku qaato, waayo markastoo ay la hadlayso inanta iigama muuqato inay tahay qof xiriir la leh qof kale. Haddii aan siraado xiriirka dhexdayeeda yaalana gabagabey, markasta dee waxay iga beri jirtay inaanan xiriirka ama ay soo bandhigi jirtay inaanan gabagabeynin, balse ay wax ka bedeli doonto sidan ay u dhaqmayso. Waxaa dhacday sheekadii oo sidii ah oo aanu sidii isugu muransannahay aanaanu diqiriya qaris la taagannahay, balse sheekadiina aanay deynin waagii beriyana ay leedahay waan deynayaa, baa waxaa dhacday in aan idhaahdo waddankii baan tegayaa oo aan waddankii Soomaaliya aan imaado.
هدي أنا ما دي إن وحن فيلي إن أنا ويمن دونو إن أنا شايل يجو تري ربيتان وحنو جو أن كيجوها إن أنا نلولا دستو إن واحد عادي إن أنت نو حد تري هبل بدن وأصحابتي دا وأي مركزي برتاي وإلى صح حريرة أو عن لا حريرة باشرتي إن مالكي أنا إربوت كيف سودري فواحد عادي إن أنت تلفي كده ودنسي هاي وحرتي een magaaladii baan imi waan joogay anigu isla gobolka anigu tagayay buu rabiro inantu anigu maan dhalanin anigu waxaan ahay reer muqdisho inantuna markaas waa reer hargeysa buuri hargeysa cid kale kama aqaano waana asxaabtii riyayada ahayn asxaabtana iyada unbaa bartay markaas waxa dhacday inaan nintii lambarkeediiba waayo oo inantii meel alaaliya meel ay ka baxday aan waayo هدي أن أصحابتي دي لحريري وحد عادي قار تلفون كي يقول شرا قار يقول ديغا قار ين يحدا إن نقدين وحلوان لا يابي أرنت عجيب كاحي ميرشا كصعطها محيط حال وحولي إن أنت أن شودت كاني وحاتيري شيكو أنا نانو قول لسعون بلسي يغو أي لسعودين شيكا داسو أحايد إن أنت إن الحرير لحايين ويل ودن كتشوغا واي مركز يستعلاين لكن سي فيسبوك ان انتان عن كاها هايو عن كلابا حريرين بل ساي كا حريران كول كا عادقا ان ان كينا مركز اي قور و اصوى بندقاي ان كي كلا لفتيسو ان تينا سيدي اي سكو قور سان ربان او مهر كودي و سو بدوي هاي حوليارين تارين لايابا بيوغ نغطي ان ودن كي عن كاشا غيسيني وان كايمي waddankaygii aan u dhashay aan ku korayna ma joogo waxay igu sii noqotay arrin kale oo mucjiso ah oo dareenkayda leh wuxuu yiri muddo markii aan joogay aan waxaan asxaabteedii aan ka codsaday in inantay layla xiriiriyo balse wali juuq waayay waxa dhacday buu yiri markaa arkay wax iiba juuq waaya in aan inantii aan hablay bartay markaa buu yiri asxaaba hablahi inan kamida inan xiriir la leh ba sheekadu la sheekaysay uga sheekaysay kabacdi inankii baa lambarkaygii inantii ka soo xilay wuu ila soo xiriiray wuu igu qanciyay inay sheekadaasi sheeko dhammaatay ay tahay inantuna inta ay igu waday khiyaamo iyo dhibaato iyo inay aniga markaasi iga heshay adduun balse aanay iguluba soconin wax xiriira inay la wadaagto waxay ahaato waan iska tegay buu yiri muqdishoan tegay dee halkii bay baholiye oo caashaq iyo dhibaato iyo murugo ay iga bilaabantay iyo maalmo mugdiyey balse waxaan tii ku jiraba waan noqday waddankaygii baan ku noqday waxa dhacday waddankaygii markaan ku noqday muddo sanada ayaa kasoo wareegtay inanta way la soo xiriirtay kabacdi markay la soo xiriirtay waaba inantii iyo hal ilmo wadata balse ninkii qabay uu intii uu guursaday uu kaba tahriibay iyadoo markaasi uur leh markii uu tegayna uu furay uu ku yiri warqadaadii baan ku siiyey wuxuu yiri waxaan aaminsanahay markaa inantaas dhibaatada la gaadhsiiyey inay tahay nafsigii aniga markaasi ay iga gashay iyo adduunkaygii dadka kale ay ku qancinaysay iyo beentii ay igula socotay iyo khiyaamadii wuxuu sidii markii wixii ay ahaato waxaan kuuri inantii imka nin mustaqbal kale iyo hadaf kale leh waanahay hebelkii aa taqaani malihi ma ihi de waqtigii wuu isbedelay ana waan isbedelay dabcan markaa dee waxaan ku oran lahaa waxu kuma hayo si waxba kulama qaban karo hadda ee nolol kale raadso de wuxuu yiri inantii sidii baan iskaga farsameeyey oo aan ku diray duluucda sheekadani ama qisadani waxaynu tusinaysaa waxa le iyo dhibaatooyinka uu leeyahay iyo maxaa la yidhi cuquubi halkii lagu galay bay caw ku hurudaa maalin ay noqotaba wixii aad gashaa inay kuu imanayaan siba dhibaatooyinka arrimaha haasaawaha ama sheekada ay ku badan yihiin dadka aan warska hayne laba waddan ku kala nool ee kala fog hadalka adiga watay waxaan leenahay daawadayaasha qisadani waa qiso ku saabsan qof kasta oo nafsi gala marka sami waxay idin ka digaysaa in nafsiga gashaan waxaanad leedahay bulshada soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in ay isku laafurnaato oo la iska ilaaliyo waxyaabaha nafsiga keeni kara aad iyo aad waa tahay qisadaasi halkaasaan kaga soo gudbaya bal dhankaaga maxaad inoo haysaa Wow.
وسبيل كيسو في عايز أحيانا ما تكيش سمع ما شاء الله سيح معاك كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا